أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo wada warka duurnimada aan sidoo meediyo fadlan hadana ugu cusub taas subscribe sarkoon beelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo isniin ah xadba xasaasi ah inoo soo socda fadlan ala joog xog xasaasi ah taliyaha ciidanka xogga dalka oo go'doon ku ah baadiyaha shabeelada dhexe taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliya general odawa yusuf raaga ayaa muddo ka badan 10 cisho waxa uu ku sugan yahay deegaanka ku yaala gobolka shabeelada dhexe oo maalmihii ugu dambeeyay uu ka socday howlgal ka dhanaa ururka al-shabaab ciidanka dawladda oo ka kala baxay degmooyinka jowhar iyo raaga ceele ayaa al-shabaab ka qabsaday deegaano badan iyadoo wixii kaasi ka dambeeyay ay al-shabaab wadeen abaabulka weeraro ka dhanaa ciidanka dawladda sida aan ka soo xiganay saraakiilka tirsan xoogga dalka taliyaha ciidanka xoogga dalka general odawa yusuf raaga ayaa la qorsheeyay in uu soo baxo arbacadii hase yeeshee waxaa la helay xog sheegaysa in al-shabaab ay diyaariyeen weeraro abaabulan kaasoo dhacay khamiistii la soo dhaafay sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa baajiyay safar kale oo kii arbacadii iyo khamiistii ka horreeyay waxaana la sheegay in al-shabaab ay diyaariyeen dagaalamayaal gaadiid qaraxyo laga buuxiyey iyo miinooyin badan oo dhulka la geliyey waana sababta oo ilaa iyo hadda taliyaha u jooga baadiyaha shabeellaha dhexe isla markaasina aanan loogin qaabka u soo bixi lahaa dagaalyahanada al-shabaab ayaa maalmo ka hor weerar ay ka fuliyeen deegaanka war ciise ee duleedka degmada jowhar waxay ku dileen korneel maxamed cabdiwaaxid faarax oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxaana la sheegay in weerarkaasi ay la damacsanaayeen taliyaha xoogga dalka general odawa yuusuf raage sidaasi uu ku badbaaday ciidanka xoogga dalka ayaa toddobaadyadii dhowaa xoojiyey howlgallada gobolka shabeellada dhexe waxaana ka go'an in gobolka laga xoreeyo maleeshiyaadka al-shabaab oo muddo badan haystay qaybo ka mid ah deegaanadaasi si kastaba ha ahaatee xayiraad xooggan ayaa saaran general odawa mana looga qaabka ugu soo bixi lahaa deegaanadaasi dhinaca kale guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan dhowaan ayaa markii midowga musharaxiinta mucaaradka waxay ra-iisul wasaare rooble u gudbiyeen ilaa 67 qof oo ay siyaabo kala duwan uga cabanayeen kuwaas oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda ciidanka iyo qaar siyaasiyiin ah ama ay ku eedeeyeen in ay dhexdhexaad aheen guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa ku dhawaaqay in 34 qof oo ka mid ah xubnihii lasoo magacaabay ay baaritaan dheer kadib ay saameyn ku yeesheen eedeyntii lasoo jeediyey ayna u kala direen maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qaarkood laga soo magacaabay guddiga ayaa sheegay in muddo 48 saac gudahood ay ku soo magacaabaan xubnihii bedeli lahaa 34-taas qof ee uu guddiga soo gudbiyey ilo wareede lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta sheegay in xubnaha la qorsheeyay in guddiga laga saaray ay markii hore ahaayeen ku dhawaad 45 xubnood hase yeeshee xilli dambe ay soo baxeen cadaadis xooggan oo la saaray xubnaha guddiga xaqiijinta iyada oo mas-uuliyiin miisaan culus ay ku dhigeen in xubnaha qaarkood loo daayo guddiga xaqiijinta ayaa la filayaa inay dhowaan si rasmi ay u shaaciyaan magacyada xubnaha 34-ta qof ee guddiga laga saaray dhinaca kale xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa la sugayaa inay ka falceliyaan go'aanka ay guddiga xaqiijinta ku sii daayeen 33 ka mid ah xubnihii ay cabashada ka keeneen mana cadda inay aqbali doonaan hase ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa durbaba ka soo horjeestay arrintaasi dhinaca kale ciidamada ammaanka dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamulka galmudug ayaa ku guulaystay inay kala dhex galaan laba maleeshiyo beeleed oo saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay duleedka deegaanka baxdo gaabo ee gobolka galgaduud ciidamada oo ay wehlinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug iyo saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliiska gobolka mudug qaasim shirdoon cali ayaa kala qaaday labada maleeshiyo beeleed ee halkaasi ku dagaalamay ciidamada qaybta 21-aad ee xoogga dalka ayaa la wareegay amniga goobihii lagu dagaalamay oo ay ku yaalaan baraaga la qoday waxaana aagga lagu dagaalamay ka dhacay kulan la doonayo in xal loogu gaaro colaadda soo noqnoqotay ee deegaanadaasi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo afka furtay waxa uu yidhi wixii aan ka diidnay farmaajo ka yeeli mayna rooble go'aan culus oo uu qaatay musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame
سياسيا ما يلقى أدق أي مشرحة عبد الرحمن عبد الشكور ورسما ياك هذا لي قاب كأي حكومة دو كلا صارتي قدية دي عبشدة لقا قبي اي دورة شدة إساقو شيغي إني ولي كبوحان حبنا كمي داهي نرعا كنسا شير جرايد او قبتي أيوكو شيغي إني ليابين مركي أي مقلين إن لكالا شاندي يي قدقي او لقا ساري حبنه ليسكو خلاف سانا بالسي أي سوغيين إن لقا دودو او وحلا إسكا ويديو أين حكومة دو تيحجلسو داتك عبشدة كاقبا أي أيسان حكومة دي إيادو مقا عوضي أي حدنا يدي كليجيت كلاشان ديسو وحا اوير وحي شالي لغا ديدي فرماج سورة قلما آهان إن ماان تلغا يالو حكومة دا أمر رئيس الوزارة حلقارسين تا محمد حسين روبلي وا إن وحوالي بسيد دا فرنان آهي آي او دعان قابك اللو مريو لا إسلا اوغيا هاي ولي مدح وينا حلقي سيد دا ماضي إن اي هاي يدهي سي نبد سوغيد دا كتالي سو دورو شادو وان نصيب در رأد وين ايو ير عبد الرحمن عبد شكور ورسمي وحو عدي إن اي قدية دا ولي كجران حبنه نسا اي در عد كاها اسلا مركاسينا اي سن رالي كان نخون كارين دورو شادا اي نسا وداتو او مدح وينيه حلقا كدا ماضي لو ما مولو يا إساقو رئيس الوزارة ها اوغو باقي إن او كسو بحو كالسوني دي لسي اي اسلا مركاسينا ولي اي كجران نمان كي در عد كاها اي او شقين يا فرماجو اي نسا ليسكي حبنها قدية اي اي قدبية ايو شيغي اني حكومة دو شاعيسي اساقو اها متسير اه كدبنا اي حد قاريسي حبنها لغا ساري ليسكي لغود بيي ايادو ان لأوغين حبك اللو مري ايو يري عبد الرحمن عبد شكور ورسمي سيكا سباها اها تي عبد الرحمن عبد شكور ورسمي ايا كود دو ديا وحي لغا ديدي فرماجو انان لغا يلي كارين روبلي ولينا وحاكا بوها عيدا مدى النسا قد ديغا او شاعيي روبلي لنا عكال حسبي دا معارك سومالي لان اي وداني ايو عيد ايا مغالا دا هرقيسا كاقر دواقين اسبهيس عصوب كدب كود واقستي نتيجة دي او دنبيسي اي دورشوين كسومالان لبداني حسبي ايا اسبهي سيغان عصوب امغا عابي هوغان اسكوت لف اح او كاتير سان ودين يو عيد وحينا كشاقين يان سيدي لبدا حسبي اي او حانان لهايين حانان كهوغان كوكيلة اي ديگان دا قدقا هوغامين يا اسبهي سيغاني عصوب ايا وحا تير دودو اي دان تهي طبان حبنود كواسي او من شن حبنود اي سو مغا عابين هوغان كحسبي ودين يو عيد سيد اي اوغاتي ورباهين تا هوغانكا لبدا حزبي ايا اسكو راعي ان هوغانكا او سرعي اي قولها وكيلة دا ايا ميدكا ديگمدا هرگيسا لغا فرامرو جيه حزبيغا حاكم كاهي كلمية او مدوين كي دنبي هوغانكو هايي حزبيغا معارد كاهي اي ودني ايا هوغامين ايي دورا شدي قولها وكيلة دا ايا ديگانا دا اي دوان كاقبسون تاي وحينا كردغان تاي انو اسبهيس عصوب لسميستي حزبيغا وعيد انو اقلبية دا اوغوب بضان كهلا يو هوغان کا غلها حزبيغا وعيد اياساقونا حبنا كله غلها وكيلة دا ايا ديگان کا وانا مدى كنتي ان حزبيدو سميستان اسبهيس عصوب او لايسكو غاشان بو رايسان ايو سي اي او هانتان قدون کا ايا قدون کو حيغان کا غلها وكيلة دا ايا هوغان کا دقمد هرگيسا وحا حسيد مدن ان دورا شدي غلها وكيلة دا ايا قبل كمرود جيح ايا دقمد هرگيسا اي عودات تيرب بضان كوهو غامين ايا مشرحين تا كترتمي اي حسبيغا ودني لنا عكلا مدح وينها الدولة قبلات كهير شبالة علي قدلا وحسين ايا شرق الدومي اي شركة غلها وزيرة دا دولة قبلات كهير شبالة او تضبات كيبا مر لغو قبطة مقالة دا جوهر شركة غلها وزيرة دا ايا واربحين لغا دقايست وزارة دا بيرها عافمات كبياها هاوين كنعسيكا قرقار كا ايو قرشاين تا ايو وحبرشا دا انتا بدن شركة غلها وزيرة دا اي قبصو ماي وحا لغا حدلي سامين تا فتهادها اي كو ياشن ديگانا دا هير شبالة ايا سيدي لغو قرمان لها داد كا اي براكي عيان فتهادها مدح وينها دولة قبلت كهير شبالة علي قود لابي حسين ايا فري قولها وسيرة دا إن اي لابا جباران هولها قرمت كأه اي لقار سين ايو داد كأي وحيا لدا كسو قارتي وبيقى شبالة دقايستو اوغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي دباتة دا دلك